kusoo dhawaada warka galabnimo macalin sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar kombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo cabsi darteed shalaka baaqsaday inuu aado tiyaatarka qaranka isla markaasna lagu wargeliyey in naftiisa halis ku jirto kadib markii shacab aad u caraysan oo wadooyinka laga xiray ay gebi ahaanba soo jiireen ciidamadii ilaalada u ahaa madaxweyne farmaajo warar hoos oo aan ka helnay madaxtooyada dalka soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu shalay ka baaqday xaflad ka dhici rabtay xarunta tiyaatarka qaranka oo ka baaqday kadib markii ammaankiisa halkaasi loo sheegay in khalqal tahay xafladdaasi ayaa loogu dabaaldegi rabay sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la furay jaamacadda ummadda soomaaliyeed oo shalay ka dhici rabtay xarunta tiyaatarka qaranka soomaaliyeed kadib madaxweyne farmaajo lagu wargeliyey qolyihiisa amniga ay yidhaahdeen amniga aad uma sugna oo shacabkii ayaa halkaasi soo jabsaday waxaa halkaasi ka muuqata in madaxweyne farmaajo xataa shacabka magaalada muqdisho aad u naceen isla markaasina waddo kasta oo dhibaato ay ku qabaan wadooyinka soo gala tiyaatarka qaranka soomaaliyeed iyo kuwa dhex mara degmada xamarweyne ayaa la xiray si madaxweyne farmaajo uga soo qayb galo xafladdaasi balse shacab aad u caraysan ayaa halkaasi ka dhigay dibadba xooggan iyagoona xoog ku jiiray ciidamadii ilaalada u ahaa ama wadooyinka u xiray madaxweyne farmaajo kadib madaxweyne farmaajo la taliyaashiisa amniga ayaa waxa ay sheegeen in shacabkaasi xoog lagu muqoonin karin isla markaasina gebi ahaanba uu joojiyo halkaasi uu madaxweyne farmaajo amnigiisa u cabsaday shacabka oo shalay subaxii cagtooda maalayay ayaa aad uga carooday falka ay ku dhaqaaqeen ciidamada kaasoo lagu xiraya wadooyinka muhiimka ah ee shacabka aad u isticmaalaan isla markaasina qof walba shaqadiisa caadiga ahaa uu u socday shacabka oo aad u caraysan ayaa sheegay in farmaajo uu yahay shaqsi aan ka naxaynin shacabka masaakiinta ah ee ku dhaqan gobolka banaadir waxaana ay sheegeen in mar walba laga xiro wadooyinka magaalada muqdisho isla markaasina xataa haddii uu wax yar rabo in uu soo aado isla markaasina maalintaasoo dhan oo la xiro isku soo wada duuboo shacabka ku nool gobolka banaadir ayaa muddooyinkani qaadayay tallaabooyin u muuqda in ay ka badatay dhibaatada lagu hayo ee ku saabsan wadooyin xirka isla markaasina madaxweyne farmaajo aad u naceen si kastaba ha ahaatee idaacadda kulmiya ayaa mar halkaasi tagtay isla markaasina shacab aad u caraysan soo tabisay ayagoo ku qaylanaya madaxweyne farmaajo arxan ma lahan afar sano ayuu na xirayay hadda oo wakhti yar u dhiman tahay miyuu doonayaa in wadooyinka naga sii xiro isla markaasina aan looga baranin xamarweyne wadooyinkooda qaarkood in la xiro waddo aan weli la xirin ayaa iminka arkaynay in la xiray isla markaasina dhuunta ayuu noo galay ayay yidhaahdeen si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa cabsi darteed shalay ugu baaqsaday xafladdii tiyaatarka qaranka dhinaca kale shirka soomaaliya beesha caalamka oo muqdisho ka furmay magaalada muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka madasha iskaashiga ee partnership forum kaas oo ay kasoo qayb galeen madaxda dowladda goboleedyada iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ee taageerada siiya soomaaliya sidoo kale waxaa halkaasi furay ra-iisul wasaare soomaaliya shirkaa uu furay ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble goobjoogna ka yihiin xubno ka mid ahay golihiisa wasiirada soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale aaladda zuumka ee internetka uga qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira shirkani oo hal maalin soconaya ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka ee uu muranka ka taagan yahay amniga iyo sidoo kale sii wadidda dib u habeynta garsoorka ganacsiga dhaqaalaha horumarka xagga dayn cafinta laga gaaray iyo kasoo kabashada duufaan ku dhufatay meel ka mid ahay dalka shirka ayaa waxaa khudbada ka jeediyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin wakiilka qaramada midoobe soomaaliya james isman wakiilka midowda afrika danjire francisco maderia shirkankii kasii horreeyay waxaa lagu qabtay muqdisho labadii kasii horreysay waxaa kale marti geliyay dowladda ingiriiska waxaana lagu qabtay magaalada london halka kii labaad lagu qabtay magaalada brussel ee dalkaasi beljam dhinaca kale ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre oo ka hadlay sababta uu doonayo madaxtinimada dalka musharax madaxweyne xasan cali kheyre ayaa xaruntiisa ololaha casho sharaf ugu sameeyey in ka badan lixdan xildhibaan oo ka mid ahay baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug xilli uu taagan yahay muran la xidhiira doorashada kheyre ayaa xildhibaanadaasi kala hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashada iyo dibudhiska galmudug iyo sida loo sii horumarin karo sida lagu sheegay qoraalka soo baxay xafiiska musharax kheyre xasan cali kheyre oo hadal u jeediyey xildhibaanada ayaa si weyn ugala dardaarmay in qaybtooda ugu aadan ay ka qaataan dibudhiska guud ahaan iyo inay ka shaqeeyaan hanaan doorasho dalka oo muddo yar inaga xigto waxaa kale uu carabka ku adkeeyey in kursiga uu tartamayo uu raadinayo sidii uu dadka iyo dalka soomaaliyeed uu wax ugu qaban lahaa balse uusan u rabin dano gaar ah iyo kuwo shaqsi ahaaneed ayuu yidhi ra-iisul wasaare kheyre
xog xasaasi ah xukuumadda soomaaliya oo digniin u dirtay midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina si toos ah ugu hanjabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya cismaan dubbe oo maalin dhaweyd xildhibaan mahadsanaad u bixiyey wasiir buris ayaa weerar afka ahay waxa uu ku qaaday musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya isagoona digniin u diray isla markaasina si weyn u bahdilay labadii madaxweyne hore xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed wasiirka oo ka hadlayay kulan ka dhacay muqdisho ayaa sheegay in musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ee maalmahan ku shirayay muqdisho gaar ahaan madaxweyneyaashii hore waxooda uu yahay xarako iyo ciyaar ciyaar isaga oo ugu digay inay dalka fowdo geliyaan isla markaasina halkaasi digniin kaga diray nin weyn oo darajooyinka dalka ugu sarreeya soo qabtay oo leh anoo suuqa jooga ayaa guddi magacaabaya miyaynan ahayn xarako iyo layaab ayuu yiri wasiir dubo oo ula jeedo madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasina oo ku tilmaamay inay suuqa ku dhisayaan guddiyo kale islamarkaasina dowladda kasoo horjeedo hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya cismaan buris ayaa waxa uu sii xoojinayaa khilaafka ka dhashay dhinaca guddiyada doorashooyinka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo musharaxiinta madaxweynaha xilka u taagan si kastaba ha ahaatee hadalkani hanjabaadda ay kasoo yiri ayaa waxaa macquul ahay in musharaxiinta ay jawaab culus siiyaan islamarkaasina ninkani si toosoo madaxweyne farmaajo usoo adeegsaday ayaa iminka si toosoo ugu hanjabay madaxdii hore dalka si kastaba ha ahaatee lama oga xaaladda dalka soomaaliya sida ay noqon doonto maadaama mucaaradka ay doorasho galayaan islamarkaasina madaxweyne iyo baarlamaan ay dhisayaan halka dowladdana sidoo kale ay samayn doonto dhinaca kale sambaloolshe oo weerar culus ku qaaday madaxweyne guudlawe taliyihii hore ee nisa cabdulaahi maxamed cali sambaloolshe ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka hiiraan wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ay jajuub ku hayso dadka reer hiiraan isagoo mas-uuliyadda jahwareerka ka taagan beledweyne dusha ka saaray madaxweynaha cusub ee cali guudlawe sidoo kale waxa uu ka hadlay aamusnaanta xaaladda ee ugaas xasan ugaas khaliif ugaaskiisa oo hore loogu bartay in door weyn uu ka qaadan jiray dhismaha maamulkii hore ee hirshabeelle waa xaqiiq in ugaas xasan ugaas khaliif uusan muddo ka hadlin arrinta ka taagan hiiraan dadkuna waxay ku barteen maamulkii hore ee la dhisayay inuu door weyn ku lahaa haddana ma habboona inaan ugaaska wax ka sheego laakiin waxaan aaminsanahay in arrimo u gaar ahi uu uga gaabsaday arrinta ka taagan hiiraan inkastoo ay habooneed xilliga dadkiisa uu xaalad adag ku jiro inuu kala qayb qaato ayuu yidhi sambaloolshe sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub ee hirshabeelle cali guudlaabe uu hadda fidno ka wado hiiraan sida uu hadalka u dhigay sambaloolshe waa caddahay in cali guudlaabe uu meesha fidno ka wado waxaa lagu doortay jowhar caasimadda waa jowhar madaxweynaha meeshii lagu doortay ayaa lagu caleemo saari jiray ee waxaa socdo daandaansi iyo sanka taabasho isagoo og in dadka reer beledweyne aysan raalli ka ahayn wixii lagu soo dhisay jowhar ayuu sambaloolshe hadalkiisa ku sii daray waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf dabageed uu isku dayay in cali guudlaabe uu xoog ku geeyo beledweyne balse ay suurtageli weysay walaalkay cali guudlaabe waxaa leeyahay cid ku dhihaysa ma lahan madaxtinimada dhig haddaadan adigu iska dhigin meeshaas dadka joogo waa godoodsan yihiin dadkuna xilliga uu kacsan yahay loogama sii daro ayuu yidhi dab shidanna basiin laguma sii daro ayuu sii raaciyey sidoo kale sambaloolshe waxa uu sheegay in wax kasta oo ka dhaca beledweyne ay u haystaan madaxweyne farmaajo wax kasta oo fidno ah oo halkaasi ka dhacay madaxweyne farmaajo ayaan u haysanaa ayuu yidhi ugu dambeyntii sambaloolshe ayaa ugu baaqay dadka reer hiiraan in aysan isku dirin dowladda wakhtigeedu sii dhammaanayo isagoo u soo jeediyey in wax kasta oo ay kala tabanayaan in si nabad ahay ay ku soo dhammeeyaan dhinaca kale militariga soomaaliya oo howlgal ku dilay sargaal ka tirsan al-shabaab iyo ciidamo u watay wararka ka soo baxaya taliska ciidamada militariga soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidamada ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose ku dileen dagaalyahano ka tirsan al-shabaab howlgalka ciidamada militariga soomaaliya ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose ayaa la sheegay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan al-shabaab taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka jenaraal maxamed tahliil biixi ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalka ku dileen 11 dagaalyahano oo ka tirsan al-shabaab iyo sargaalkii hogaaminayey waxa uu sidoo kale sheegay taliyaha inay burburiyeen goobo al-shabaab kaga sugnaayeen deegaanada ay ku jireen goobo uu tilmaamay in al-shabaab shacabka ugu qaadi jireen lacago baad ah islamarkaasina lacag xooggan halkaasi ka soo gali jirtay